waa qaybtii labaad ee agabka loogu talagalay dhismaha garoonka kubadda cagta awala stadium ee magaalada gaalkacyo iyadoona ay ka shaqeeyeen sidii heerkan uu soo gaari lahaa guddiga ku howlanaa dayactirka garoonka kubadda cagta ee magaalada gaalkacyo iyo wasaaradda dekedaha puntland oo ka caawinaysay axmed sheekh cabdirasaaq cumar oo ah afhayeenka guddiga dibudhiska garoonka kubadda cagta ee cawaale ee gaalkacyo iyo mustaf cabdiraxmaan majacase oo ah madaxa tababarada ee xiriir kubadda cagta ee puntland ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee qalabkan uu soo maray. Horay waxaan idiin tusnay halka inaan ka soo dejinnay roogii, maxaan ku idhaahdaa rabarkii, alaabooyin badan, saddex konteynar oo hore halkaanaa ka raray. Maanta waxaan halka ka raray oo aad u jeeddaan baabuurtii inay saaran tahay kuraastii, rabarkii oo 200 kiisha, maxaan ku idhaahdaa mishiinadii lagu hagaajin lahaa rooga markii la dhigo, waxaan ku idhaahdaa goolashii, qalab tiro badan oo ilaa 10 qaybood ah baa halka gaadiidka maanta labadan gaari oo halka taagan saaran. waxaan rabnaa halka inaan uga mahad celinno dadkii wax nala qabtay. Puntland oo dhan waxaa ka socda iskutashi, waxaa noo bilaabay gobolka Midug oo isagu iskutashi sameeyey oo garoonka dhisidiisa iyagoo dal iyo dibadba laga qayb qaatay, dowladduna ka qayb qaadatay. Marka insha allah wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda iyo saraakiisheeda ku sugan kastanka Boosaaso waa u mahad celinaynaa sidii ay noogu fududeeyeen waraaqihii iyo sidii ay u fududeeyeen. waxaan jecellahay garoowa lacag baa loo hayaa, Boosaaso lacag baa loo hayaa, gobollada kale inay iskutashi sameeyaan, dowladduna doorkeeda ku darsato. annaguna waxaan u taagannahay in dhallinyarada Puntland ay helaan 2019 garoomo qurux badan oo cayaarihii gobollada lagu qabto, horyaalkii Puntland lagu qabto insha allah. wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda iyo dembiyada ka dhaca badaha ee Puntland maxamed cabdi cusmaan majiino iyo maxamed cali xaasho oo ah taliyaha ciidanka dekedda Boosaaso ayaa sheegay inay dhinacooda garab taagan yihiin dadaalka ay dhallinyaradu ugu jiraan sidii loo heli lahaa garoomo kubadeed oo casriya. wasiirku wuxuu si gaara u ballanqaaday inay dhallinyarada ka caawin doonaan wixii qalaba ee ay kala soo degayaan dekedda Boosaaso. waxaan rajaynayaa garoonka cawaale markuu dhismo garoomada kalena inay dhismi doonaan. waxaan dadka bulshada Soomaali, bulshada reer Puntland waxaan ku baraarujinayaa inay dhallinyarada la shaqeeyaan, isgarab taagaan, hiil iyo hooba ama dhaqaale ha ahaato ama shaqo ha ahaato, nin walba kaalinta uu ku leeyahay inuu ka buuxiyo ayaan ku boorinayaa dadka reer Puntland. idinkana waxaan idin leeyahay guulaysta hadafkiinana waa gaari doontaan, hana ka caajisinina, waxaynad ku qormi doontaan baaldahaba. xaqiiqatan maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galno saagootiga qalabkii halkan uga soo degay garoonka kubadda cagta ee cawaale stadium ee gaalkacyo. runtii waxaan soo dhaweynaynaa ama aan dhiiri gelinayaa in laga qayb qaato dibudhiska garoonka iyo qalabayntiisa, maadaama isboortigu uu yahay baahiyaha bulshadu qabto ama arrimaha bulshada qayb muhiima oo ka mid ah. dhismaha garoonka kubadda cagta ee cawaale stadium ee gaalkacyo oo si isxilqaama ay u dhisayaan dhallinyarada iyo dadka deegaankaasi ayaa wuxuu marayaa heer wanaagsan, iyaduna haddii uu dhammaado oo u muuqanayo tallaabo horumar leh oo muujinaysa iskutashi iyo isxilqaan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.